السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلتو ناكسان داودي الكونسو دوادا وراركي قد بيا عالمكا إيا شبكة دا وراركي ورقا تيفي قد بدا نديسو قد بيدونا وحاكمي دا وراركي قد بيا دقالكا كسعون إيا قدها ودك لبنان إسرائيل وجبحو وغان كلاكولتاي سرقالكي وغامري ملتريغا يهودا ولقارجيي حوغو إيا معلومات يكو سابسان هلكا لكالا جوغا إيا نديسو قد بيدونا يهودو من كجب بيدون تا دقالكا كسعودا قدها لبنان حاسو سير oo ku saabsan wixii ku dhacay sanadkii 2006 Israa'il miyaa beegsan doonta talyaasha ciidamada Iran muxuu sayahay hanjabaad ay u dirtay kadib weerarkii Tehran ku qaatay gudaha dhulka Yuhuuddu xoog ku haysto ila sirdoon arrimahaas faafayinka bixiya ayaan idin soo gudbi doonaa waxaan kaloo idin soo gudbi doonaa maxaa fashilay nidaamyadii difaaca Yuhuudda ee sida weyn loo hormariyay 10 sano ee la soo dhaafay miisanka taalada Iran ayaa ka wadbatay qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idiin soo gudbi doonaa ay ku soo dhawaada shabakada wararka ee Warqa TV aan ku bilaawno dagaal xoogan ayaa maanta ka dhacay Lebanon kadib markii ciidamada Yuhuudda ay gudaha u galeen dalkaas Hezbollah ayaa arbacadii sheegtay in dagaal yahanadeed ay isku dhaceen ciidamada Israa'il oo isku dayay inay gudaha u galaan magaalo ku taala koonfurta Lebanon waxaana dagaalka ku jabay ciidamada Yuhuudda kuwaas oo markii dabeytay dib u gurtay bayaan ka soo baxay kooxdan ayaa lagu sheegay in ciidamadooda u diyaar garoobeen sidii ay gumaystaha cadawga u jabi lahaayeen askar ayaa looga dilay Yuhuudda dagaalkan kuwa kalena waa looga dhaawacay muuqaalo ay warbaahintu heshay waxay muujinayeen in diyaaradaha helicopter-ka ay Yuhuuddu ku qaadanayeen meedadka iyo sidoo kale dhaawaca soo gaaray militariga Israa'il waxay dhinacooda sheegeen in taliya kooxeedkii hoggaaminayay cutubka ciidamada Aegis Commando lagu dilay dagaalka ka dhacay Lubnaan Arbacadii taasoo noqonaya qasari ugu horeeyay ee xaqiijiso tan iyo markii ciidamada ay xuduuda ka gudbeen talaadadii meelaha dagaalada xoogan ay ka dhaceen waxaa ka mid ahaa magaalada Odessa oo ka mid ah magaalooyinka ciidamada lugta ee Yuhuudda ay galeen dagaalkaas oo saacado qaatay ayaa sidoo kale lagu jibiyay ciidamadaas waxana lagu qasbay inay magaalada dib ugu gurtaan sidoo kale kooxda Hezbollah ayaa saacado ka hor ku dhawaaqay inay gataalo culus ku weerareen ciidamada Yuhuudda ee ku sugan xuduuda kooxdan waxay haystaan gantaalo casri ah oo ay Iran farsameysay waxaana badan qasaaraha ay duqeymahooda geysan karaan laakiin Yuhuuddu inta badan ma sheegto qasaarooyinka dagaalada ka soo gaara meelaha kale ee sida weyn loogu weeraray ciidamada Yuhuudda waxaa ka mid ah tuulada Yaron oo Hezbollah ay isku heleen madaxa warbaahinta Hezbollah Maxamed Afif wuxuu sheegay in kooxdu ay haysato dagaalyahanno hubiya sanad ku filan oo isaga reexi karaan ama isaga xili karaan ciidamada Yuhuudda ee lugta ku soo galay dhulka Lebanon. Bogagga Telegram-ka ee Israa'il waxay sheegeen inay arkeen diyaaradahooda helicopter-ka oo samata bixinaya askar kuwaas oo xuduuda laga soo qaaday. Laakiin militariga Israa'il marna afka kalama furin. Isku horimaadyadan ayaa ku soo beegmay xili militariga Yuhuuddu ay sheegeen in ciidamada lugta iyo kuwa gaashaaman ee caadiga ah ay ku biireen howlgalka dhulka ee koonfurta Lebanon kuwaas oo ay taageerayaan ciidamada cirka iyo madaafiicda maalin uun kadib markii Iran ay Israa'il ku weerartay gantaalo isugu jira balaastik iyo sidoo kale hypersonic wararka ku soo kordhay dagaalka gudaha Lebanon ka socda dib ayaan idiin soo gudbi doonaa insha Allah ee Yuhuudda ayaa sii wada duqeyn iyo xasuuq ay ku hayso dadka reer Falastiin kuwaas sidii qof ayay warbaahintu maanta wareysay in saacadii la soo dhaafay Yuhuuddu ay ku dishay Gaza weeraradan ayaa ka mid ah kuwa joogtada ah ee Yuhuuddu ku laynayso reer Falastiin. Aan ku soo laabano wararka Lebanon iyo Israa'il, Yuhuuddu miyay ku guuleysan kartaa dagaalka lugta ah ee Lebanon ku gashay? Aan dib ugu laabano taariikh yar wixii dhacay sanadkii 2006. Markii ugu dambeysay ee militariga Israa'il ay gudaha u galaan dhulka Lebanon, ma aysan u ahayn wax wanaagsan. Dagaalkii bilaha ahaa ee bilowday bishii Luulyo 2006 ayaa lagu arkay askarta Israa'il oo ku dhaxmilmay dagaal ba'an oo lala galay iyadoo dagaalyahanada Hezbollah oo kaliya haysta hal taangi ay weeraro gaadma ah oo si taxadar leh loo diyaariyay ay ku ekeeyeen ciidamada Yuhuudda ugu yaraan 20 taangi ayaa laga burburiyay waxaana ku dhintay 121 askari oo Israa'iliyiin dagaalka qorshihii dagaal ee muddada ee Yuhuuddu ugu magacdartay Operation Change of Direction ama howlgalkii jiha bedelka ayay saraakiisha hoggaaminaysa ku sheegeen inay ku guuldareysteen ciidamadooduna la jabiyey hadda ku dhawaad 20 sano militariga Israa'il ayaa talaadadii u dhaqaaqay
inay bilaabaan howlgal dhinaca dhulka oo ay ku baahday goobayaan Xisbullah iyo ciidamadooda laakiin cadeymaha la helayo oo ku salaysan nooca iyo baaxadda ciidamada iyo taangiyada Israa'il soo abaabushay ee galay howlgalka waxay muujinayaan in Yuhuuddu ay diyaarisay howlgal muddo dheer qaadanaya oo ay doonayso inay ku qabsato Lubnaan. Gantaalada Israa'il ee gudaha Lubnaan sanadkii la soo dhaafay lagu dhuftay ayaa barakiciyey dad ka badan 100,000 oo qof. Isbuucii hore Israa'il waxay xoojisay ololaheeda duqeynta iyadoo weerar cirkaa ku qaaday saldhigyada Xisbullah, waxaana ka mid ahaa kii ay ku dishay jimcihii la soo dhaafay hogaamiyihii muddada dheer ee kooxdaas Xasan Nasrallah. Ilaa iyo 500,000 oo Lubnaaniyiina ayaana ka cararay guryahooda. Hadafka uu dejiyey ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu waa mid la yaqaano oo ah in la hubiyo in Xisbullah aysan mar dambe khatar u keeni karin Israa'il, gaar ahaan ayaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay maamulka Yuhuudda. Laakiin falaqayaasha ayaa sheegaya in laga yaabo in maamulka Yuhuuddu ay dhayalsadaan awoodda kooxdan maadaama ay ku dagaalamayaan guryahooda, isla mar ahaantaana ay aad u badan tahay khatarta Yuhuudda halkaa ka soo gaari karta. Taliyaha ciidamada Yuhuudda Hersi Halefi wuxuu u muuqday inuu ku nuuxnuuxsaday casharadii laga bartay 2006 ee ku saabsanaa u diyaar garow dagaal mar uu la hadlayay guutada toddobaad ee ciidamada gaashaaman toddobaadkii hore ka hor intaysan bilaabin duulaanka dhinaca dhulka. Dadka wax falaqaya waxay leeyihiin malaha markan Yuhuuddu way ku degdegtay in ay gudaha u gasho dhulka Lubnaan, maadaama Lubnaan ay u furan tahay adduunka oo idil, gaar ahaan waddamada Islaamka, isla mar ahaantaana ay cid walba dagaalka ku biiri karto. Dib ayaan ka ogaan doonaa siduu xaalku noqday. Iiraan ayaa difaacday go'aankeeda ah inay gataalo badan ku riday Israa'iil talaadadii la soo dhaafay, waxaana ay ku tilmaantay jawaab sharciya oo ah mid argoosiya oo ku saabsan xasuuqa Yuhuuddu ka wado Falastiin iyo sidoo kale dilkii hogaamiyaashii Xamaas, Xisbullah iyo saraakiil kale oo reer Iiraan. Muuqaalo warbaahinta la soo geliya ayaa muujinaya gantaalada oo ku dhacaya meel ku dhow xarunta sirdoonka Yuhuudda ee Mossad ee duleedka waqooyi ee Tel Aviv, mana la sheegin haddii khasaara uu halkaa ka dhashay. Dhowr goobood oo saameyn leh ayaa la aqoonsaday inay duqeymaha Iiraan lagu bartilmaameysaday. Militariga Yuhuudda ayaa warbaahinta maxalliga iyo kuwa caalamkaba u diiday inay daabacaan wax ku saabsan xogta waxyeellada ay geysteen weerarada. Inkastoo 100,000 gataal la riday, haddana dhaawaca keliya ay sheegtay Israa'il ayaa ah 2 qof oo dhaawac fudud uu ka soo gaaray firirkii gantaaladii ku dhacay magaalada Tel Aviv. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Waafa oo xiganaysa difaaca madaniga ee deegaanka ayaa sheegtay in 38 jir Falastiiniya uu ku dhintay dhaawacyo firira oo ka soo gaaray weerarkii gantaalada, gaar ahaan mid ku dhacay daanta galbeed ee la haysto. Haddaba weerarkaas kadib Yuhuudda ayaa waxay ku hanjabtay inay jawaab adag bixi doonto. Laakiin sida laga soo xogtay Drew Mikael oo ah cilmi baare ka tirsan jaamacadda Queen Belfast, Israa'il waxay u baahan doontaa ogolaasho inay ka hesho Mareykanka ka hor intaysan bartilmaameysan Iiraan. Inkastoo Iiraan ay ku dhawaaqday in weerarkii gataalada Israa'il uu dhammaaday, taasoo ka hortagaysa daandaansa kale, websaytka wararka Mareykanka ee X la yiraahdo ayaa soo xigtay mas-uuliyiin Israa'iiliyiina oo sheegaya in Tel Aviv ay qaadi doonto argoosi weyn maalmo gudahood, taas oo ay ku beegsan karto xarumaha wax soo saarka saliidda ee gudaha Iiraan iyo goobaha kale ee istaraatiijiga ah. Washington waxay sheegtay inay la shaqeyn doonto Israa'il oo ay muddo dheer xulafo ahaayeen si loo xaqiijiyo in Iiraan ay cawaaqib xumo kala kulanto weerarkii talaadadii la soo dhaafay. Isagoo ka jawaabaya arrinta, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araqchi waxa uu sheegay in haddii maamulka Israa'il uu go'aansado in uu soo qaado weerar argoosiya, ay jawaab xooggan ka bixi doonaan oo ay dhulka la jari doonaan maamulka Yuhuudda. Sami Nader oo ah agaasimaha macadka Levant ee arrimaha istaraatiijiyadeed ayaa aaminsan in iyada oo weerarka Iiraan uu ahaa mid aad loo hagaajiyey ay sii doonto Israa'il marmarsiino kale oo ay ku weerari karto dhinaca Iiraan. Waxa uu yidhi aragtideedu waxay bartilmaameysan kartaa xarumahooda saliidda si ay uga mamnuucdo Iiraan dakhligeeda dhaqaale, ama waxay si toosa u garaaci kartaa goobaheeda nukliyeerka, ama laga yaabee in qaar ka mid ah hogaamiyaasha muhiimka ah ee ilaalada kacanka ay bartilmaameysato
si la mid ah sida ay ku sameeyaan Xisbullah. Dad badan ayaa isweydiinaya xaggee ayay ka baxeen gantaaladii difaaca Yahuuda ee sida way loo hormariyay, maxayse wax uga qaban waayeen duqeymihii ugu yimid dhinaca wadanka Kiiraan. Waxaan eegi doonaa dhowr nidaam oo gantaalada difaaca ee Yahuudu leedahay ee ka hortagi waayay sawaariikhda gantaalada isugu jiray balaastikada iyo hypersonic ee Iran ku garaacday wadanka. Laakiin marka hore maxay ahaayeen gantaalada Iran u adeegsatay weerarka? Falaqayaashu waxay sheegayaan in weerarka Iran ku qaaday Israa'il uu muuqday mid loo adeegsaday gataalka Fatah 1 iyo sidoo kale gataalka kale Qaybar Sheeqan oo la sheegay inay gaarayaan wax ka badan 1400 kilometir oo u dhigata 870 mayl. Iran waxay sheegtay in gataaladan oo ah kuwa si weyn loo hormariyay ay yihiin gataalada codka ka dheereeya, isla markaana waddankooda soo saarto. Weliba gataalka la yiraahdo Fatah 1 ayaa loo adeegsaday weerarkii bishii Abriil ay Iran ku qaaday isla dhulka Yahuud ee xoogu ku haysato, waxaana gantaalkaas uu awood u yeeshay inuu jibiyo ama uu jiiro nidaamyada difaaca waddanka Mareykanka iyo sidoo kale kuwa Yahuud. Haddaba aan fiirino nidaamyada difaaca ee Yahuud ay haysato, 10 sano ee la soo dhaafay Israa'il waxay samaysay nidaamyo difaac oo awood leh oo weliba casriya, kuwaasoo weliba kala ogaan kara halka gantaalada ama weerarka ku soo socda ay u socdaan inay yihiin xarumo dadweyne, meel ciidan iyo xogo kale. Laakiin nidaamyadaas waxba ka qaban waayeen ayaa la leeyahay gantaaladii Iran uga yimid. Waxaa gantaaladaas ka mid ah The Arrow ama gantaalka falaarta. Nidaamkan oo lagu sameeyay Mareykanka ayaa loogu talagalay inuu ka hortago gantaalada ridada dheer oo ay ku jiraan noocyada gantaalada balaastikada ee Iran ay soo riday 30-dii. Nidaamkan The Arrow ayaa sidoo kale loo adeegsadaa dagaalka tooska ah, waxaana Yuhuudda si weyn ugu isticmaashay ka hortagga gantaalada uga imaanayay kooxda xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Waxaa jira gantaal kale oo loogu magacdaray dharbaaxadii David. Sidoo kale waxaa lagu sameeyay gantaalkan waddanka Mareykanka, David Sling, waxaa loola jeedaa inuu ka hortago gantaalada ridada dhexe sida kuwa Xisbullah ay ku haysato gudaha waddanka Lebanon. Waxaana la geeyay dhowr jiho ama dhowr meel oo uu dagaalka hadda gudaha waddanka Lebanon ka socda ah. Iron Dome ayaa isna jira nidaamkan difaac oo ay samaysay Israa'il oo taageero ka helaysa Mareykanka, ayaa si weyn markaas loogu hormariyay soo ridida gantaalada ridada gaaban, waxaana ay qabteen kumanaan howlootan. Iyo markii la howlgeliyay 10 sano ee la soo dhaafay, Israa'il waxay sheegataa in heerka samaystaanka nidaamkan gantaal ay 900 kiiba ayagu leeyihiin. Waxaa kaloo jira nidaam kale oo gantaal oo cusub oo Iron Beam la yiraahdo. Israa'il waxay hormarisay nidaamkan, waxaana uu awood u leeyahay inuu ka hortago weerarada dhinaca teknolojiyadda ah iyo sidoo kale laysarka. Israa'il waxay sheegtay in gantaalkan uu yahay kan ugu casrisan ee xilligan la heli karo ee sida weyn weliba u fudud. Laakiin haddaad awood u leedahay gantaaladeena qabo, ayay yiraahdeen reer Iran kadib markii weerar ay ku ekeeyeen raadidii la soo dhaafay. Ugu dambeyntiina Yuhuud ayaa soo saartay war ah in xogayaha qaramada midoobe ay ka mamnuuceen deegaanada ay xoogga ku haystaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il ayaa Arbacadii sheegay inuu ay ka mamnuuceen xogayaha guud ee qaramada midoobe Antonio Guterres in uu galo dalka sababtoo ah inuusan cambaareyn gantaaladii ay Iran ku qaaday Israa'il. Guterres ayaa talaadadii soo saaray baaq ah in la joojiyo weerarada bariga dhexe ka socda, waxaana uu cambaareeyay isku horimaadyada gaar ahaan kan Israa'il ee Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il waxa uu sheegay in Guterres uu ku guuldareystay inuu Iran ku cambaareeyo wixii ay ka geysatay gudaha Israa'il. Dalalka reer galbeedka ayaa sii wada taageerada Yuhuudda iyagoo indhaha ka qarsanaya xasuuqa Gaza. Warqaa TV ayaa nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay caalamkana. Intaas ayaan kusoo gabagabay doonaa insha allah. Kuma Warqaa TV Facebook iyo sidoo kale YouTube. Mahadsanid.